وني حار ما كواي كل حار ما. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سحب تغالي أسود وهذا ورني ما يعاوى والله إن نقول تلقي لنا فيديو صبي، لكن أنا ليه تيك توك سجلت رأي وحنا نرك فيديو يعني إن كان عرضكم محيسين بلا لا أرجع إن وأنا وقص له يرك عرض كيسة والله عمل له عو تلقي له عمل له إن عدد كوقص السيو إن يرك ويل كويل سوماليا دواي marka kuma fogaaneyno، laakiin anigoo la yaaban calashaan orodka anigoo la yaaban ayaan waxaan fiiriyay comments-ka Soomaalidu waxaan ogaa moodta inay comments-koodu ajeeb u yahay marka waxaan arkay wani xaar ma ku hayo kula xaar ma okay waxaan dhahay adeero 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 mu koronta garbaha kaaga dhigay email صاحب أرض حميدة استغفر الله والله أمر كفير وقص لها صاحب قاري ما وطا صاحب قاري ما وطا من أجل خلدي خلدي ما تهي ديجي يكو مليا ديجي خلدي ما تهي تهيد خلدي ما أسعدا خلدي ما arti gaari ma wada qofkiir walaal bilaarto meel oo kasoo yahay nin la jannay fa give up sax waay commentiska dilay walaal horta waxa aniga isoo waday waxa waa commentiska gabadha waxay dhahday commentiska dilay okay soomaalida as soomaalis as savage soomaalida waxa waa roosters aadi wa wani ho sida soomaalida wani sida waxa wax leedahay warina soomaalida waa ina soomaali waa ina soomaalida orodka wasiir wuu naftaa wax naga dhex calshan qofkii walaalay qof kale walaalay serious training orod u baahan tahay adiga niyo ana naga xitaa saas ma orday ee tirmuta waa gabar tinni ma kuula حتى محن قصلي like حتى محن قصلي you don't have this emoji okay أردت كبلاي ستيشن كا كسود جسيم okay انت كلا إما أردت كصاحب بلاي ستور كما كسود جسيم okay سيدريمي وحن أرد ما هنا only me waxaan only waxaan orod maana only bi ka dhigo dadka soo bandhigay ni waxaan orod cusub waa orod cusub ma sha Allah okay ha ku ha ku orod kula mid meeshaan hasna ku okay qof game and daily jiray leeg عشان بلاي ستيشن دي واحد اللي يجي لعبت كرتون عرتا يلا يقعد ابو لو كده له عشان قفوا مشي وياري ارد كان مچيم مچيم تا ايا لسكوب انيمالي بلاي ستور كا ما كل سو دكتي ساعات كان ساعات كان سو ارد كان اوكي وا مالينكي وري ماشين waa maalintii ugu horreysay oo mashiinka ordaya u qabanina okay robot miya miso robot miya miso indhay war mashiinka caadi u rusti garay walaa okay orod ku faalo orodkaaga dhinaca waa only me okay alignment لأنهم يقولون أنهم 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 يقولون أنهم
xana soo duubin kan waanada leh orda maanoo soo duubin okay see camal maxay tahay saan okay okay waa yura okay ramadan kariim brother okay I love you my people somali comments I love you my people okay his run is funny I'm sure he is orodkan shiine culimiyaha laga soo amaaday last run orodka ugu dambeeyo kalola why is he running like that I don't know waxaan tukulishmiya waxaan taagan meeshaana waxaan iririn ma ku saraysay waxaan ma idid karaysay orod maahana taagan meeshaan who have this emoji why are you running like GTA mataqaana horta game kan waay okay why anything ma ku soo samaysay orod maahane okay new challenge keep up the good work oradkan hor dhan rib ku jirtaa okay you don't have this emoji okay idid miya maxaa mashinka intaad ka baranayso ayar ka dhig bro sax waa baalka waa tartiib aa laisaga ordaa markii ugu horreysa miyaad walaa ninka waa xoog sida iska dhaaf maskiinka ugaas maxaa ka tiri qof ugu yaar ninkan waad fiicneed intaad waa fiicnaad intaad ordin koor okay orod mise maxaan jiraana okay marka aan riyoorayo oo aan wax cabsi arko sidaa u arko okay markaan riyoonayo oo wax cabsi arko sidaan u arka sidaa u arda camala orodayo ninka balaal intaa yeelato wax yar kaaga dhima waxaas baan sheekada xaaladda ka waran okay app store-ka maa kala soo degtay dadka badanku waxay leeyihin app store-ka orod maa lagala soo degaa wasiir bar ka soo hadal saki xaaji qofkaan lagu taagareynayo ma aanan fahmin ani koobi dheh kadibna baasti dheh keyboard-kaaga and thank me later okay I don't know okay why are you running okay Cabdi Dhaanto Bromax waa ayuu ranin dadaa weydiinaya miskiinka maxuu leh chini food leh aw ekat chini maxaa waaysaan okay farax from wish taraag miyaa riyo ka wada cirka maraya wiif okay qosol ayaan commentiga usoo doontay walaa sax waa walaa anigi horta commentigaana intaa qosol usoo doontay anigii yaaba hadda ninkaan saan ma ka daacada wallaahi oon qoslay wuxuu wallaahi orodkaada wax kale waaye waxaan orod maahan tiimkaasow ninkaan fahmi waa karaa u daare okay soomaalida commentiga in laga xiro ku fiican tahay in commentiga laga xiro ku fiican tahay okay xaguu soo dhacay aniga owga yaa kugu soo dhacay aniga owga okay walaalow cheese maa taasee camal orodkan iga beddel jiisnimada caamaa wax ilaahay keeno waxaan orod maahan ee la laabo okay saaxiibo dooro bala laga rifeeca walaa ordaysaa dooq aan dantiisa ogeyn waayo wallaahi jilbaha lee ka jiga doqonaan dambisa okay araagi maanta qosolka iga dhammaysay kan orod maaha play store-ka kala soo degtay surweelka kuu dhiman mas-uul raagi okay maxaa qofkan muqulaysa muxuu qofkan muqlaysan soomaaligaas jinigaab arwaa kudo walaahi bilaa ku taraxtiga akhriskiisa maba la joojin karaba commentiga in la akhriyo
xeedaha ee ninka gacmaha ka ordayo sidee geela u orday sidee geela u orday ruuxan yaa xoaa waaba buka ruuxan yaa xoaa maxaa bisinkow ramadaan mubaarak okay orodkan dhagaxyada iska ilaali ayaa war ninka intaan ka badan ma aqri karo marka orodkan dhagaxyada iska ilaali ayaan lahaa ma inaad jimacsatid ayaadna tuseysaa ilan boodi meesha kuma haysid nonono taas waa qosol orodka kuma jiro wixii orodka ku jiran kuma qoslaynin orod xumaa ninkan orodkan only me ka dhigo wallahi bilaa only me ka dhigo waa noocan waa maxay muxuu yahay orodka dhan ayuu iska yara xada orodka dhan ayuu iska yara xadaya golaha anigu orod keliya moodaya xataa socodka caadiga ah ayaa geer ayaa ku jira socodka caadiga xataa geeraa ku jiro dhe ma sidaan maalin walba training ku samaysaa sawdiga daari ku dayasho baad mudan tahay saaxiib ani cilmi nagada weyn baa ku jiri nin wax badan og cilminaga kasmi ninka leh wallaahi cunugu xaaris walaa cunugu xaar soo haya ayaa u eg tahay orod iga gadan orodkan xaggee laga ordaa qofkan ku orod eka qof kale u wacay ma nooli caawa libaaxa eryanaya cali luga yare la moodaa waraabe ama hoogaa suwacle hoogaa suwacleya qofku waxaan orod maahee nagala tag aar wuxuu orod xumaa hayaay walaalkaa shiina culee camal u orod qofkan garbaha miyaa laga dilay neef maryo xiran boosjarka iska sax marka ordaysid boosjarka iska sax sax waa qof dadka qaara wax kuu faa'iideynaa mugta dawacamaa tahay xaala gaatamay horeya tagnia ninka kuma fogaa kara intaan ka badani aarta xabaar